أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصبتهاي مع السند كسو دواد وارك فيدنما أعلن سيدة ميديا وفيدنما أحدا خضب حساسي أي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك حق حساسي أحل لبان مهد صلاة دو نكتا ديقة أدري نقار قبل فهد ياسين حاجي الداهر وحاو يرسو اللاب الشدي سكدي بقرح يدي أيا كسو بطي مقارد مغدشو waxa uu bartiisa gaarka ah Facebook ku soo qoray kadib soo noqoshadii Fahd Yasiin dalka waxa ka dhacay todoba qarax intii u dhaxeysay 22kii ilaa 25ka bishan ayna ku jirnaa September waxa uu yiri koow qaraxii garoonka buule burte laba qaraxii marko saddex qaraxii baraawe afar qaraxii ceelwaaq shan qaraxii filabaydabo lix qaraxii tareedisho todoba qaraxii ceelgaabta ee shale lagu halaagmay hadaba talihii hore ee nisama waxa uu isku dayayaa qalqalgelinta doorashooyinka dalka si kastaba ha ahaatee ummadda Soomaaliyeed ayaa iminka si weyn u sii fahmay mar haddii dalka uu ka baxo Fahd Yasiin uu dalka nabad ku soo noqonayo isla markaasina inta uu joogo dalka qaraxyo iyo dhibaato culus ay wajahayaan ummadda Soomaaliyeed dhinaca kale xog culus guddoomiyihii degmada Doolo oo xilka laga qaaday kadibna xabsiga la dhigay guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo Axmed Bulle Gareeda ayaa waxa uu xilki ka qaaday guddoomiyaha degmada Doolo oo Cali Faarax Mire wuxuuna wareegta uu soo saaray ugu magacaabay Maxamed Xuseen Cabdi lafay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee degmada Doolo xilka qaadista guddoomiyihii hore ayaa lagu sababeeyay ku takrifal awoodeed iyo musuqmaasuq aad u xoogan dhammaan laamaha amniga waxaa la farayaa inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee degmada Doolo mudane Maxamed Xuseen si uu u guto waajibaadkiisa adag ee hor yaalla ayaa lagu yiri wareegtada ka soo baxday dhanka kale wararka ka imaanaya degmada Doolo ayaa sheegaya in guddoomiyihii hore ee degmada lagu xiray degmadaasi sarkaal ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo la hadlay Universal TV ayaa yiri guddoomiyihii degmada waa la jirdilay waana la xiray xabsi container ah oo ku yaalla degmada Doolo ayuuna ku xiran yahay sarkaalkaani oo codsaday inaan magaciisa warbaahinta loo adeegsan ayaa yiri waddo sharci ah looma marin xariga guddoomiyihii degmada guddoomiyaha gobolka Gedo xilka waa uu ka qaadi karaa laakiin iskama xiri karo sharci ahaan waxaa lagu eedeynayaa waa inay marka hore maxkamad ku caddaysaa kadibna la xiro haddii la rabo in sharciga lagu xukmo si kastaba ha ahaatee guddoomiyahaasi ayaa xilka laga qaaday xabsigana la dhigay fadlan haddii aad ka mid tahay taageerayaasha Calan Sida Media ee ra'yigooda halkan ku soo dhiibto fadlan waxaan mar kale kaa codsanaynaa in warbixintaada aad ku soo koobto saddex daqiiqo adigoo soo koobaya khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo Rooble dad badan ayaa waxa ay noo soo diraan todoba daqiiqo aad ayay u badan tahay fadlan haddii aad doonaysid in codkaaga la soo deeyo saddex daqiiqo magacaaga halka aad joogto adigoona ku bilaabaya Calan Sida Media intii ka qayb qaadatay waan u mahad celinaynaa ra'yigooda wanaagsan ayagoo ku cabiraya sidii dalka looga badbaadin lahaa fila Soomaaliya madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo dalka u horseeday gebi ahaanba in uu burburo mar kale waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin sidaad ugu soo qayb qaadataan ra'yiga Calan Sida Media fadlan saddex daqiiqo ugu badnaan afar daqiiqo ku soo koob warbixinta ama khilaafka Rooble iyo Farmaajo fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee Calan Sida Media xog xasaasiya guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Farmaajo ha ka guuro fila Soomaaliya haddii uu diidana xog ayaa looga saarayaa hanjabaad culus ayuu soo jeediyey Axmed Daaci guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Wadajir Axmed Xuseen Cabdi oo Axmed Daaci sidoo kalena ka mid ahaa musharaxiintii aqalka sare ee sanadkan la tartamaya Muuse Suudi Yelaxo balse laga guuleystay ayaa ka hadlay xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho Axmed Daaci oo wareysi siiyey raadiyo kulmiya ayaa shaaca ka qaaday khilaaf ku dhexeeya madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu saameyn ku yeeshay xaaladda guud ee dalka gaar ahaan dardargelinta arrimaha doorashooyinka siyaasiga caanka ee Axmed Daaci oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay haddii ay sidaani ku sii socoto xaaladda in uu ka dhalan karo gacanka hadal ayna tahay in laga hortago sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ayaa ugu baaqay beesha caalamka in Farmaajo ay ka saarto fila Soomaaliya ayna dejiso xalane si loo qaboojiyo xiisadda dalka ka taagan beesha caalamka iyo dowladaha daneeya Soomaaliya waxaan leeyahay madaxtooyada madaxweynaha ka saaraan oo ha dejiyaan xalane sida ay hadda xaaladda ku sii socoto haddii ay ku sii socoto dhibaato ayaa dhacaysa oo gacanka hadal ayaa imaan karta ayuu yiri Axmed Daaci
وقدم بنتي وحوق باقي رئيس الوزراء صوماليا مدن محمد حسين روبلي إنه قان عد قاتو إسلام مركزنا وكشقيه دم يسترك دور شوينكا هذا الك أحمد داعي أيها كسو آذي يأيضو هاتان أي حكاد قلين وضا هذا الذي ودحيي لبدا دينا إيه كسعودي حارون تفيلا صوماليا مقالة مقدشو سيكستو قلافك ودحيي مدحوينا مدحليت كيسا دم هذا إيه رئيس الوزراء محمد حسين روبلي أيها سامين كيشي حالة دلقا إيه دور شوينكا إمنكا أي سعودان سيكستو هاتي أحمد داعي أيها يري مدحوينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو فيلا صوماليا حوك هلوغو سوسارو dina akala wararkii ugu dambeeyay khilaafka guud laaba iyo dabageed oo ka sii daraya wararka naga soo gaaray Jowhar ayaa ku waramaya inuu ka sii daray khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku xigeenkiisa kaas oo ka dhashay kuraas kamid ah doorashada aqalka sare ee maamulkaasi muranka oo haatan cibka isku sii shareeraya ayaa ka dhashay labada kursi ee ka harsan doorashada aqalka sare taas oo ay isku qabteen Cali Guud Laabe iyo Yuusuf Dabageed wararka ayaa intaas ku sii daraya in isfaham waa uu ku dhamaaday kulan ay yeesheen labada masuul kaas oo looga hadlay xaalinta khilaafka dhexdooda ahi ila wareedii lagu kala soo yahay ayaa warbaahinta u sheegay in Cali Guud Laabe iyo Dabageed ay kala wataan laba musharax oo u wada tartamaya kursiga beelweynta Xawaadle wuxuuna mid kasta u doonaya inuu soo saarto musharaxiisa taas oo dhalisay khilaafka haatan hareeyay doorashada aqalka sare ee hakadka gashay sababo la xiriira xiisada soo korortay sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa inay xalinta khilaafka ku baxeen gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo ku xigeenadiisa oo waan ka dhex bilaabay labadaas mas'uul khilaafkan ayaa waxaa ugu sii daray kadib markii ay musharaxiinta qaar cabasho ka keeneen habmaamulka loo wajahayo kursiga ay damacsan yihiin in ay u tartamaan doorashada Hirshabeelle ayaa si habsami leh ku bilaabmatay iyada oo si furan loogu tartamay lix kursi ee doorashada lagu qabtay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe si kastaba ha ahaatee khilaafku dhexeey Dabageed iyo Guud Laabe ayaa iminka waxa uu gaaray meeshii ugu xumeed waxayna isku haystaan mid walba ninka uu wado in uu musharax ka dhigto ama kursiga beelweynta Xawaadle uu ku soo baxo Cali Guud Laabe ayaa khilaaf xoogan kala dhexeeya beelweynta Xawaadle ilaa iminka lama caleema saarin mana tagi karo magaalada Baladweyne dadka Soomaaliya isugu yimidna waxaan leeyahay hawyow waxaa la yiraahdaa bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa daangada la iska dubta haddii bun la waayo waxaan idin leeyahay dowladnimo meesha ma taalan yaa la idinku baabeen inkaar la idinku rideen war waxaan idin leeyahay tashada dowladnimo ma taala meesha lagu kala tago garow ninkii ka yimid asagoo shafran asagoo sharfan walaalow garow waahagi u laabo xamar marka aad soo galeysana fiisa ku soo gal kuma diidan dalka adiga federaal ka dhigay xamar marka aad soo galeysa fiisa ku soo gal keegada ka yimidow dalka markaad soo galeysa fiisa ku soo gal kii caabud waa ka yimidow ilaa dhusmare waa ku furanta laakiin meelaha kale markaad aareysa fiisa ku soo gal kismaayo ninkii ka yimidow sidoo kale qof kasta meesha uu ka yimid oo maamul goboleeda xamar markuu soo aadayo fiisaha ku soo galo ilaa wadanka adinka kala jarjaray intaas oo maamul goboleeda ma cambaareynayo laakiin farmaajo iyo kooxdu wato waxaan leeyahay barnaamijkaas waa dhacay hawo meeshaan dawladdu ma taalo wixiina maxaa ka dhigay wax dadka ka dhaxeeya maxaa wixiina waqf ka dhigay inta kalena waxayga anaale kuwaagana kulalihi ka dhigay warboosaasa waqf maaha oo rabbi lahaaba jooga dakadeeduna waqf maaha kismaaya waqf maaha ragba jooga waxaadiina haysta meel kale ama ha yimaadaan ama ha ku habsadaan warni waba meeshii sigu haystaa maxaa wixiina waqf ka dhigay meesha dawladdu ma taal dowladnimona ma soo socoto cid kalena ha ka suminina wax alla waxa xamar jooga ee martida ku ah xamarna halkala tagaan inuu walba gurigiisii haado ninkii dabadda ka yimid iyo ninkii baasaboor watay iyo ninkii gobolka kala yimid kulli laabta walaalayaal waa tashanaynaa intaa keliya dhaha usoo noqda 30 sano kadib waxaad haysaan male magac iyo maamuus iyo sharaf iyo cizi midna ma haysaan inkaar ilaa idinku ridaan idin leeya waan idin habaaraya inta kale habaari maayo hawiyaan habaaraya waana idin salaamayaa intaana iga gaarsiiya waxba ma yaalaan soomaalidu waxay tiraahdaa lagu maahmaaw gabay waxaa jiray ahaa muslimnimo ninkan kuula socon mu'minnimo khaasa gaal ma rasta ku dhowro ood milicsataan dhaama waxaad ogtihiin culimmadu heerka ay marayaan ragga culimmadu xataa nin magaca farmaajo ah markuu qabto culimmadu xaqa ma sheegaan nin xasan sheekuhu markuu qabtana laababkay ka soo baxaan way dhaliilaan xaqay ka hadlaan fanaaniintu sida reer qoojoo kale sida jare joqloo kale markii farmaajo qabto cabdullaahi yuusuf qabto ma hadlaan dhaliilna ma sheegaan mana heesaan waxna ma curiyaan xasan sheekh iyo sheekh shariif iyo
هرده مركو غبتنا أري همين لغا مسي عنكرو ور هاو يو يأبيقي كاميرين كار الله كبور ريدي ور واحد دل كماليه أو وقرح كماليه أو ضدب كماليه لكن حمر هلوغو كالاتتغو نو بقبل كيسي هاو النقضو ولا ليالو أنو عانس حلنا مركو هاري ننكي تيسا داري لا توكالات تبارو هاي بل أنو غرطانس داري لا مركو هاري dadka kalena noolba gobolkiisa aadoo lagu kala tago meesha waxa ma yeelan saasan leeyahay hurdada ka dhageysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxa qayb ka tahay dhibaato dalka.